kaamanka barakacyaasha ku yaala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa waxa ka soo yeeray qaylo fara badan kuwaas oo ku aadan xagga lacagta shilin Soomaaliga isticmaalkiisa magaalada Beledweyne ay ku yartahay kaam korsed oo saaka boqday moqaal baahida TV-ga caalamiga Star TV ayaan ku boqonay maamulka Soomaaliyeed halkaas ku dhibaateysan isla markaana aysan haysan waxa ay roobku uga badan yahay cadceedda dhanka kale gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Kiiraan Sheikh Osman Cali warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu baaq u dirayo dhammaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku shaqala caawinaada qaxootiga gashay in kaan barwaaqo ay horjooga ka tahay safiyo in maanta ay telefishinada qaarkood ay booqdaan gaar ahaan Star TV telefishinada horta guudaan waa umaadcelinayaa gobolka kusugan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne gaar ahaan Star TV aad iyo aad ayaa umaadcelinayaa si gaar ahaana waxaa yeelay bulshada baahidooda in la ogaado waa wax meesha ku jira bulshada waa baahan tahay dhibaata haysato barakacyaasha dhibaata haysato soonkii ku horaa ugu dambeysay 12 IDB oo aan quudin u sameynay 3 bilood ugu dambeysay kadib waxba ma aysan helin marka anoo ka faa'iideysanaya fursadan ay Star TV ay aad i siisay waxaan leeyahay barakacyaashu runtii 4 xaafadood aad iyo aad u dhiitaan 54 xero barakacada magaalada Beledweyne aa ku hareeraysana ku taala oo kaamka hadda saaki la booqday uu qeyb ka yahay marka waxaan leeyahay dadkaas baahidooda markaa fiisi xaalada binaa wax alaala wixii binaadku u baahan yahay dhan ay u baahan yihiin hooy ay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin caafimaaday u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin waa waxyaabaha dowladda laga rabo waxyaabaha maamulka laga rabo dowladda markii la yiraahdo maamulkan ula jeeda maamulka dowladdu ku fiksan yahay maamulka laga rabaa waxaan aaminsanahay in wax badan laga gaabiyey bulshada reer Hiiraan baahidooda gaar ahaan magaalada Beledweyne wax badan laga gaabiyey aan aaminsanahay hadday dowladda Shabeelle tahay hadday dowladda federaalka tahay hadday maamulka tahay hadday hay'ad tahay waa laga gaabiyey hadday ganacsato tahay waxaan leenahay marka aan dib u soo saxno anagana waajibaadkeena wixii nolugu idmada aan qaadano ilaa hadda waxa la leeyahay war budgetkii ay arrimaha bulshada uu ku shaqeyn lahay ama dadka wax lagu qabalahay wili lama hayo dhaqaale la aruuriyo waxba tari mayso laakiin dhaqaalaha xagee lagu celinaa meesha muhiimadda intaas waa haddii dhaqaale la aruuriyo oo maamulku isticmaalo maxay noqonay marka maamulkii dantooda fiirsaday noqonay laakiin dhaqaalaha la soo qabo waxa 3 meel loo dhigaal rabo meelna waa sheegnay maamulka la siiyo meelna ciidamada la siiyo ilaa ciidamada waa la fadhiibtiba waa miin meelna shacabka lagu celiyaa rabo bulshada lagu celiyaa rabo marka taasna insha Allah waa is sii doona laakiin waxaan leeyahay barakacyaasha gaar ahaan kaamka hadda barwaaqo oo hadda aan ka hadlayno meesha inay baahi badan ka jirto dhibaato badan ka jirto waxaan rajaynayaa inshaa Allah cid ay quseyso iyadaan safalka ay qayb yihiin in yacni dadka guud ahaan loo gargaaro gaar ahaan kaamkaasna il gaar lagu helo aad iyo aad u mahadsan Maxamed Toone Ciilaw telefishinka caalamiga Star TV Beledweyne.